adab mugdi iyo madow ka jiray wax qabad mugiyo niisan lebaad aad muujiso ka marqaatini wax qabad mugiyo niisan lebaad aad muujiso ka marqaatini qabad mugiyo niisan lebaad aad muujiso ka marqaatini wax qabad mugiyo niisan lebaad aad muujiso ka marqaatini wax qabad mugiyo niisan lebaad aad muujiso ka marqaatini wax qabad mugiyo niisan lebaad aad muujiso ka marqaatini بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مدحوينها قرن كجمهورية سومرلان ودنا موسى بيح عبدي فبناها قولها وسيرة مدحضة كسرعة بانك كلا دول ووه رأيه قدوميها بانك يندحه قدوميها هيدا شقالها أقوليها كتربحينتا عروس كلها أساسي ده حرونت إيه جلنت إذا هواينك شرفت بدن لك سواق يبقى الحفلة ده والرد المحلي جاء هي ده يعني عالمي جاء نصام ارتقى هذي هول ودينا ده حرونت صحافة ده سراكيشة إذا ما ده بوليس جاء إلا حالي نقل شقيني سوقتان كريها بصمي وصوت كحفلة ده يعيد كستاو كقيب غالطي حفلة ده ديارت إذا oo miisaankeeda urus ansaarayo shaqaalaha iyo hormudeenada wasaaradda xiriirka goyaasha iyo arrimaha dastuurka dhamaantii safiirka safaaradda Taiwan ee halkan fadhiya dhamaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u kacay keliya in aan idinka mahadceliyo idina soo dhaweeyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay inay xafladani si habsami ah u dhacdo waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda 3000 iyo saaxiibka ay halkan fadhida ee u soo dabar adeegay casharadii la bixinayay iyo duruufii adka ee wasaaraddu ay la soo martay xilliyadii kala duwanaa ee ay baranayeen wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uu hoggaaminayo wasiirka xiriirka golayaashu waxaanu halkan ku jabinay caqabad ahayd in adduunkaaga oo yar ama dhaqaalaha oo yar iyo goobta oo yar ee qofka aanay ka joojin karin inuu hirgeliyo ujeedada uu leeyahay 3000 ee arday halka fadhiya waxay ku barteen xarunta barashada dastuurka oo goob koobana waliba macallimiinta iyo agabka loo hayay inuu koobnaa haddana dadaal aan had iyo habeen laga nasan waxaan u suura gashay inaan hortiina keeno 3000 oo arday oo habliye wiilal bale oo dadoodna aad u yar tahay oo ah jiilka Soomaaliland ku faani karto waxaan mahadcelinta ballaaran ee kale waxaan siinayaa gareeqaanada wasaaradda oo iyaguna had iyo habeen tala iyo tusaale nala garab taagnaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu nagu soo booqday xarunta taasina ay dhiirigelin badan siisay ardayda halka fadhida oo maanta sacabka aan kala joojinayn marka ay madaxweynaha sawirkiisa iyo hadalkiisaba ay maqlaan dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa waan idin mahadcelinayaa keliya waxaan u kacay inaan idin soo dhaweeyo khudbadda muhiimaddeeda waxaan u daynayaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka maadaama dadku badan yihiin goor horena la yimid si gaar ah mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada ammaanka iyo protokoolka madaxtooyada mahad gaar ah idin siinayaa qolooyinkii nagala qayb qaatay qurxinta xafladana si gaar ah ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa waxaan noo rajeynayaa Soomaaliland nabada fariintan ardayda faraya ugu dambeysa waxay tahay 3000 ee arday waxay safiirro u yihiin xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda waxay sidaan fariin ah sarreynta sharciga oo dastuurka ugu sarreeyo iyo wadaniyadda magan waxaan uganahay inay nala faafiyaan dastuurka iyo wadaniyadda oo doonayno qof kasta inaynu ku gaarsiino gurigiisa iyo goobtiisa mar labaad iyo mar saddexaad waalidiin mahad celiya waalidiin soo dhaweynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh الحمد لله وحده
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مدن محاولنا جمهورية الصومالان منصبيح عبدي قدومية بارلمانكا وزيرك قلياشة وزير هذا كله إيوه إنت درجوين هاي ستوردن درجة أيضا درجة هاي ستنيها لكن ما تشوقاني أولا وآخرا ليه هاي بامحالي نعم كاي نعم كاي إنه هاي سنو لن يصغير وقود تاقي أولي بلاش وضعه وهل يلي وحل وح عذاب لقو قليا إلا خير شوين وقف الديال وحد سنو لقو قلينا وده بلاش إنت خير شكيب إنه دورني وقد كان لك خير لا هي معصيوين كوده اللي خرج وهو فديا وهكذا لنا جنة لو قلينا ولا بلاش انت بين كوردينا ماذا وين هورتا لو حنادي اد و امانيا ونمهد علينا يا وزيرك يا وزارديسا او اسكو حلقامه هول مهمه وحن نغو حنبليان يا حفلتنا تو اسكو يي جامعه يا عادي كا كبا قرح بدن رنتي يعني اسكو حنبليننا الى هي دت كان لبو ساري واجبات إلهي ساري هي حقوق إليهن دكتور قرمضنا واصداسون واجباتنا وين ساريهن وأي وهرس واجباتك معرفة الله إن إلهي عابدنا لا معبود بحق في الوجود إلا الله هي سيدي اللهم الله أخذ إنك خليفة الله إنه قد لك وترى لي هذا البدن بحبكم أنسوا تلقينا والله قبطوني تكهل إن وقف في هدنا حقوق لي يا واضرك تين بقى عمود يكون على الجميل إن الله بذا وانسوق هذا إن وقف واجب أردك واجبات لي حقوقنا لي unfortunately واحد من نقص منا أوكلية واحد من نقارنا أوكلية واجباتكم من نقارنا هذا ده مقال social media دركتو بالشوين ده كي نصير كسرائيل وقف بلايو قلبته بالدعوة هذا كلام هذا وطن إذن بسير ترايد قبنا إسلا سو واحد والله برتاي هذا ريبلنا هي هذا كوهذا هيو هذا نتانا هاي واحد كقبل هذا يوم وهي كم مكان واجبات كسران عد كورمي سوي لكم أنا رك تلفزيون ك وحقوق داول لكن واجبات كوحي إلى هاي نفري كتاب كني واحد إنه لحد إنه كو كلام بحاي إنه واحد ليدي لما مر مجلس هذا دركت وشيس كوره هراهر يا حما وواحد كل شيء بنشرين به waxay nu ku heshiinay imka waa baalka dikstoor gala sharaxay waa social contract inaga dhexdeena diintu leeyno ogosheeyay waan barku mushuura beenoo inaanu barana runtii waa waajib inaanu difaacno waxbarashadu ma aha untii afarta gidaar u dhaxaysay fasalka definition ka ugu ballaadane waxbarasho intii ilaahay inoo soo dejiye bar ilaahay nagu abuuray markii nu soo dhalanay waa naasko jaqayno waa kaas lama barto iyo waxyaabo yar oo kale laakiin wax weeye wax alla wixii hagaagsan ee positive ee ku korna maalinta dhalata ila maalinta dhimanaysa wax barasho afartan gidaarul ma marka manhajki aynu naqaanay traditional ka aynu shishayaha ka barnay deeqaar inaga way leenahay ma nagu soo kordhinno tan ka mid ah distoor waan gudoonay kal saddexaad waan u maleeynaahay madaxweynaha hortiisa manhajki waa ku daray transcript ee ka dadagtay waa ku jiraan civic school waa ku jiraan runtii hadda maalin lama wada fulin karo ma warbaro in baa lagu daray runtii laakiin waxyaabaha innaga dhexdeen inu gaar u leenahay ilaahay markuu dadkan inagu koonkan ku abuuray soo mooda abuurin barigii hore ambiyada mid walba qaryadiisa loo diri jiray oo tuuladiisa afkeedaasa la beri jiray rasuulullaahi afka qoomkiisu yaqaanay إلى هاي نحريصة سي كل يوم صلوات نبي محمد بعالم كنا الله صدره أنت كلا واحد هاي قوميات بالله صدره مركا ده واحد إنه أنت ومتى النبي محمد هذا نقول لك لا تشاء هذا ولا يدي قوميات يا قبيلة ده بده واتشران قبيل واتشران قبيل وكوي على القرآن كا لكن قبيلة ده كم تعلو إنكو قبيل كم من لان قادنا قبيلة دي بينو قادنا مشكلة إنها هي ستة ومركا دركت مر دينتي يا قبيل كبا يا قبيلة يا مرمية مر وح مرمية وطنية يا قبيل مركا أدي أدبان وديري وصوكا ويا وحوي أدبان مرة بدون هاد علنا يا وحن بالله قاعدين أنا هكاك استي وضنون أنا نقول قيم تيد كسي قادر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماذا حوينا أنا وحن وهم بليانا يا وحيا با وقت كيس كوس وبيج من مرة مجلس كرين
waxa kamida barashada arrimaha dhexdeena tani kow ka tahay berigii hore maynaan hadal qaadin jiray laakiin waan ugu hambalyeynaya aad iyo aad waraxatullahi wabarakaatu ilaahay baa mahadleh madaxweynaha qaranka iyo madaxda tare marti sharafta iyo dhammaan ardayda ugu mudan ee halkan maanta lagu xusayo saddexda kuna salaanta islaamkan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa kadib waan yaraa xishoonayaado anigiyo madaxweynahaba macalinka iyagii baa fadhiya salebaan axmed guuleed baa fadhiya marka xoogaa halkaa karaale ahaada waxay ila tahay wasaaradda tan dastuurka golayaasha iyo dastuurku hawl aad iyo aada u qiimo badan bay qabata waxa allaaliyo wixii aynu ka jawaabi lahayn unbay ka jawaabeen laakiin saddexda kun ee arday maanta hadday ka dhabeeyaan taha waxaan u malaynaya inaynu suulinayno waxyaalaha kale inu aad iyo aada uga cabanno oo ay ka mid tahay arrimihii imanka uu professor soo qaaday haddii saddexdaa kun ay ku dhacdato qolada runtii aan maanta gaar ula hadlayaana waa iyaga dhowr kelmadood baan soo qaadayaa waxaynu nahay dal la odhan jiray somalilan waxaynu lixdankii ku darsannay soomaaliya waxaynu isku noqonnay somali republic marna soomaaliya kawaynu tirsanay qoladii milatariga ahaydna waxay ku dartay somali democratic republic dabadna labadii isku darsaday waa soo kala baxeen somalilandna halkeedii bay taagan tahay soomaaliyana halkeedii bay taagan tahay laakiin dadkeennu ilaa miidiyaha ilaa mas-uuliyiinta ilaa meel walba waa arko berigaynu soomaaliya ka tirsanayn ayaa hadiyo goor lagu celiya arrinkaasi arrin jira ma aha soomaali rabbal baynu ka tirsanayn qodobka labaadna waxa weeye ereyga la yidhaho goonisutaag goonisutaag wax allaaliyo waxaynu isma waxaan umalaynaya arrinkaa in dood laga galay u baahan tahay gooni isumaynu taagin xorriyaddeennii baynu la soo noqonnay dal madax bannaan baynu ahayn dib baynu wixiini ula soo noqonnay dalalka masar iyo suuriya oo kale miisaan loo soo qaadan karaa laakiin sadran suudaana looma soo qaadan karo eritriyana looma soo qaadan karo sida masalan maali iyo senegal iyo gambia dalalkaasoo kaleo laba daloo xor ahaa wax isku darsaday bulna kelmaddaa gooni isku taag waxaan odhan lahaa ay ku fiican tahay in la yidhaahdo xorriyaddii dib loola soo noqday qolada la yidhaaha ha qolada la yidhaho b b c da iyo miidiyaha waxaad maqlaysaa soomaaliya waxaad maqlaysaa puntland waxaad maqlaysaa jubbada hoose waxaasaad maqlaysaa innaka waxay yidhaahdaan markayna ka hadlayaan jamhuuriyadda isku magacowday somalilan wax allaale iyo wax arrinkaas ina kama qabato b b c da innaka samaynay cabdi ayuub baa u horreeyey 1957 codka u horeeya rag kalena waa ku xigeen bahashii aynu abuuranay inaynu ku noqoto nuclear bam maaha manihin aynu waxaynu nahay jamhuuriyaddii lixdankii xorowday oo waxeedii dib ula soo noqotay oo somalilan la yidhaahdo qodobka aan qoladan u sheegayaa dhallinyartiina waxa weeye afar calaamo oo lagu yaqaano dunidu dal afar calaamo uu leeyahay inay la shaqo tagaan oo meel walba isla taagaan soddonaadkii ayaa dunidu isutaba waxa layidhi maxaa dal lagu noqon karaa waxa layidhi afar calaamaha lagu noqon karaa waa inaad xuduud la yaqaano oo go-an aad leedahay waata ilaa ceelaayo ilaa meesha la yidhaho low yacadu jirta xuduuddeennu waa sugantaha dadka ku noolay waa dad iyaguna la yaqaano dadka wixii soo galay dee ku soo galay duruuf kale mooye waa dastuurku intuu sheegayo waa dad isna sugano la yaqaano qodobka saddexaad waxa weeye caalamka hor iyo dibadda heshiisa inu la gal dowlad shaqaysa ilaa lixdankii ilaa yowmina haadaana waynu nahay afartaa calaamo waxa ina hakraday oo runtii xuquuqdeennii dusiyey caalamkan
demalba siday doonaan maalintay doonaanna waa ku raacayaan maalintay doonaanna waa kugu fooraarinayaa ilaa iyo haddana waxaanan garanayn xuquuqdaynu wada lahayn labadii dalay isu tegay oo qolana la siiyey sharcigii inakina layna hortaagay horta qoladaa saddexda kun oy waxaad ku tala gashaan haddaad saddexdaynaa kun adiga iyo waddanka aan cid u dhaxayn oo kooxi aana idiin dhaxayn oo qabyaaladi aana idiin dhaxayn oo wax kale aana idiin dhaxayn waynu gaadaynaa arrinkeennii si wanaagsan baynu u gaadaynaa waxaad la carowdaan waxaad la carowdaan inaad tihiin muwaadin waxaan ku soo gabagabaynayaa xorriyadda xorriyadda marka la doonayo geedka biyaha geedku ku baxaa waa dhiigga wax kale kuma baxo yacnii xorriyadda biyaheedu waa dhiigga dhiiggiina waa loo soo huray waxaana ka markhaatiyaa waxaana ka markhaatiyaa madaxweynaha maantayna soo hor fadhiyaa dee ilaahay baa nooleeyey laakiinse kumuu talagalin inuu dhinto yes tiisi umaan gelinde tiisi guuliguma markaa horta gobonnimada iyo wadaniyadda iyo xeerka iyo sharciga sidaa loo ixtiraamo waxaan idunna xusuusinaya haddaanu nahay tacliinta sare khasab amar iyo khasab baanu ka dhignay sidii rofeor salemaan sheegayey in lagu dhigto credit hours sugan waddanka iyo yacnii aqoontiisa iyo waxa uu mudan yahay waxa weeye jaamacadaha waa lagu dhiganayaa haddii alla yadhi oo koorasyo gaadho ilaa cilmi baaristi baa loo gelayaa marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudane madaxweyne dhammaan marti sharafka maanta halkan isugu timid wasiirka maasha allah maasha allah munaasibadan maanta inoo soo abaabulay ee dastoorkana mas-uul inooga ah marti sharafta inala joogta maasha allah ubadka maanta inta halkan fadhida iyo inta gobolladii ii joogta dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa maanta farxad weyn ii ah waddankaygan somalilaand goob aan ogahay shalay dhowr iyo labaatan sanood horteed halkan bartanaynu joogno waxaanu kaga dareerinay riyo digaag dameero ayaanu ka dareerinay waxay quruxdan iyo sharaftan ku yeelatay dadaalka dowladdayda somalilaand ummaddayda somalilaand ay samaysay ee ay dalkeedii ku dhisatay ee ay ku suuragelisay inaynu dastoor samaysanno inaynu dowlad samaysanno inaynu nidaamka la wada majiiranayo aynu soo gaadhno waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dastuurkeennu uu noqdo aqoon waxbarasho oo ka mid ah tafarsamooyinka aynu ku baranno macaahidda jaamacadaha iyo xarumaha wax lagu barto waayo haddaynan dastuurkeenna baran oo aynan xaquuqdeenna xuquuqda aynu leenahay ummaddeennu leedahay dadkeennu leeyahay shaqsigu leeyahay dowladu leedahay dalku leeyahay aynan kala baran meel aynu ku hagaagna garan mayno waa khariidad ina tilmaamaysa waddada toosan iyo nidaamka aynu ku dhismayno waxaan maalin dhaweyto arkayay warqada aan qoray laba kun iyo afartii markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa waxay ahayd waktigii kiblegard kenya la fadhiyey ee 4.5-ka iyo waxyaabaha ummadaha lagu maaweelinayay waxaan runtii waan ilmaa kusoo joogsatay indhahayga laba kun iyo afartii waxa iminka joogee soomaaliya ka taagan ayuunbaa markaana taagnaa waa 18 sanadood horteed ayay ku meeraysanayeen waxaa iminka ay weli ku meeraysanayaan waxaan jeclaan lahaa inaan hadyad uga dhigo wasiirka warfaafinta warqadaydaas ayaan jeclaan lahaa waayo waxay tusaysaa
wax la'aanta meeshaa ka taagan ka taal ka jirta iyo nidaamkan quruxda badan ee Soomaaliland aynu ku haysano. Marka waxaan leeyahay dastuurku waxa weeyaan waa wixii ina hagayay, wixii inagu kala saarayay muranka, wixii inoo dhigayay sharciga iyo inoo kala tilmaamayay. Marka dheerayn maya hadalka, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo tabiyo kalgacaylka aan idiin hayo iyo kalgacaylka aan waddankaygan Soomaaliland aanu hayo iyo 5-6 milyan ee ummadood ee u dhalatay Soomaaliland. Waxaan aad iyo aad ugu qushuucay, aad ugu qushuucay hambalyana u diraya xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi uu madaxda ka yahay ee uu dabraad ka akhriyayay khudbaddii golaha uu ka akhriyayay. Waxay tilmaamaysay horumarka aynu gaadhnay ee aynu weliba gaadhnay iyadoo aynu intaasoo dagaal, intaasoo duufaan, intaasoo maxaa ku dhayay dab, inteer abaaro soo maray, iyo horumarka aynu gaadhnay waxay ahayn wax runtii Ilaahayna loogu mahadnaqo xukuumaddii suuragelisayna aan ugu mahadnaqno oo aynu ku taageerno. Waxaan taageersanahay qof walba iyo shaqsi walba oo ummadayda horumar ugu ka hoggaaminaya. Aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu Soomaaliland iga dhigay, inuu goobtan igu beeray ayaan aad ugu mahadnaqay. Idinkuna waxaan leeyahay dhalinyaro hambalyo, dalkan waanu diin xajinay ee ilaashada, ilaashada wax u barta, difaacda u shaqeeya, ka shaqeysta una shaqeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد مدحوينها جمهورية الصومالان مدن موسى بيح عبدي مرتي شرفتك كلا دوان قوب تفرد الله يقوه ريان أردد صدح لكون لما يستطيع تبارك برشاد الدستور يو الدريد iyo wasaaraddu hoggaaminaysay wasiirada xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib waan u hambalyeynayaa marka koowaad dhallinyarada halkan ugu soo gebagaboobay tababarka ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan leeyahay hambalyo, waana u mahadnaqayaa runtii uguna hambalyeynayaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka barnaamijka runtii howlkarnimada ah ee ay qabteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii waa arrin lagu farxo in dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna aynu ku tababarro oo xilli hore lagu tababaro inay bartaan oo aqoon u yeeshaan dastuurka oo gartaan xuquuqda ay leeyihiin oo ay sheegan karaan oo geed iyo goleba ay ka sheegan karaan, ayna bartaa waajibaadka saaran ee dalkooda iyo dadkooda ku leeyahay oo aanay iskaga khaldamin xuquuqda iyo waajibaadku. Aad iyo aad baan runtii arrinta iyada ah aan u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa inay bartaan wadaniyadda oo ay kaga baxayaan marka koowaad ogaadaan qiimaha wadankoodu leeyahay iyo meesha ay wax ku yihiin inay tahay halkan ay joogaan ee ay ku dhasheen ee ay ku barbaarina ay leeyihiin. Waxaa qiimihiisa garanaya qofku garanayaa marka ama ha ahaado qof mas-uula oo xilhaya ama shaqsi caadiyaba ha ahaadee marka uu dalkiisa ka baxee meel kale tago buu garan karaa wadaniyaddu waxa ay tahay iyo waddanku waxa uu yahay, labadaba uu garan karaa. Waxa runtii aan isleeyahay wax badan baynu kaga baxaynaa in dhallinyaradeennu ay bartaan shuruucda dalka oo ugu horeeyo aasaas u yahay dastuurka oo ka turjumaya shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Aad bayn wax badan baynu kaga baxaynaa, waxaynu badan wax kale kaad badan kaga baxaynaa iyadana inaynu barano wadaniyadda oo aynu ka baxno marka koowaad hiyikaca iyo hanqaltaaga dibadda iyo wadamada shisheeye iyo waxyaabo badan oo dhibin ugu ah oo ay qabyaaladdu ugu horeyso inaynu kaga bogsanno oo kaga dawowno. Ee waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, waa ku ammaanayaa wasaaradda iyo xukuumaddaba
shaqadaha ay qabteen aad baan uga amaanayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. وصلى الله على من لا نبي بعده. مدحوناها تمرد السومالان مسبيح عبدي قدوميها قولها وكيل لذا لمان قولها وسير هذا لمان قدوميها شيء مرياشا لمان وسيرك وحيقين هذا لمان أقوين يحن هذا كالدوان مرتين شرفته كلا قيمها بدن صدح لكم أرضي ذا قيمها بدن مرتين مرتين مدرسة مرتين وقوة ذا وسرد حريرك قلياشا وقوة رأي أقاسمها قود يد مامر شغال وينها وسرد ملك ستوى يتشوغان تلياشا إذا مدى قرنك يد مان إذا مدى قرنك protokolka iyo marti sharafta dhamaan baynta joogta wasaaradda aan idaaho safaaradda Taiwan dhamaantiiba salaamanti salaan kadib mudane madaxweyne aniga oo soo koobaya aan xilka iyo waajibaadka arrimaha dastuurka ee aad u igmatay wasaaradda xilka golayaasha iyo arrimaha dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu haamidu taagan hirgelinta balanqaadkii xukuumadda ee ahaa sareynta sharci hadaba si loo xaqiijiyo arintaas mudan madaxweyne wasaaradu waxay dejisay siyaasad iyo istaraatiijiyad afar sano ah taas oo leh qorshe waxqabad oo sanadle ah waxqabadka wasaaradda ee muddadaas halkan madaxweyne lagu ma soo koobi karo waxaanse kabixinaya tusaale kooban wasaaradu waxay abuurtay wacyigelinta dastuurka Soomaaliland oo ka kooban dhowr arimood in loo maro koow waxaanu bilownay barogaraamka ama barnaamijka la yiraahdo waa dantaade baro dastuurka oo ah maqal iyo muqaal oo ka baxa raadiyo Hargeysa welina socda kana baxay ila afar kun shan boqol iyo sagaashan jeer waxa kale oo runtii TV-ga qarankana ka baxay kun iyo sagaal boqol iyo afar jeer ayuu ka baxay waxa la abuuray degel laga hirgelin karo dastuurka Soomaaliland oo online ah kaasoo madaxweyne arrimaha online-ku waa waxyaabaha inagu cusub ee ababka iyo waxyaabaha la yiraahdo oo imika adduunku aad u adeegsado programka ilaa hadda 10,000 oo muwaadin baa la soo degay dibadda iyo gudaha dalka laba intaba waxa kale oo madaxweyne isagana aanu daafuray barnaamijka fariinta dastuurka oo 130 qodob ee dastuurka lagu sharaxayo midkiiba 15 daqiiqo oo ka baxa TV-ga qaranka kana baxay home cable TV, Som News TV, Sahan TV, welina ka baxa Radio Hargeys. Mudane madaxweyne barnaamijka xilkas kana hadlayay shuruucda doorashooyinka iyo wadaniyadda wuxuu ahaa program aan ugu talagalay waqtigii doorashada. Wuxuu u sahlayay la doortaha iyo wax doortaha inuu u fududeeyo shuruucda wax weyn doorashooyinka waxaanu socday January ilaa May 2001 wuxuu dhaqan geli karaa mar kasta oo ay doorasho jirto wuxuuna si wacan ugu iftiiminayaa qof kasta dariiqii uu mari lahaa madaxweyne waxa kale oo aynu furay aan filayaa badankiinu inaad daawateen waqti u hersheen waxa inuu bixinay programka inuu bixinay hibeynta rabadaanta iyo hadiyada dastuurka kana baxa TV-ga qaranka oo badanaa gobolada ay ku tartamaan qofkii qodobka ka jawaabay gartana la siiyo hadiyad yar laakiin si xamaasadaysan ay runtii gobolada oo dhan ugu tartamaan
مدن مدحوين وحا إنو دماضي أو أداه فرطي منهجك ودنية دا إهير شام عدد مركي أينو أرقني باهداني وحا لغاق بحكرا مركي أينو منهجك إنو كدر ودنية دا يدستور إدا يرتين قدن بيساب دمانتد أي دوكسية دا هو سنحة يسرع يشام عدد ما يكو سوى براطو سيدا دونك كالي تاسو عن وح سهل لهين مدحوين وحي نو صورتا قشري إن هذا آخر كي 2020 كي ده فرطي أو ينور لما ضي هيركة شامع ده يدور لما بقدوم ياشي شامع ده أي إن لتشوغان أو قدوميه وقوينا وإن لتشوغو إلا آخر سيو شامع ده عمد أن يقدوم ياهي ده تعليم تصرى وحن رجينا يا إن لهير قليو ومن هاتكا سفي عن لهير قليو aan madaxweyne waxa kala oo socda balanteenana ahayd manhajka wadaniyada dugsiyada hoose dhexe iyo sare oo iyaguna dhamaantood dhawaan soo gabagabeeyay hadii Ilaahay ka dhigo aynu jicallahay sanad dugsiyeedkan inta September ka horeysay inay soo dhamaato oo muddo 3 sano ah socday waxaanu qabanay tababaro badan oo heer gobol iyo heer degmo ah aan iyadoo caasimadu ay dheer tahay 8 degmo iyo goobo kale oo dhamaantood ma aynu ka dhignay xarumo caadi ah oo dastuurka iyo wadaniyada lagu barto waxa kale oo socda madaxweyne soo socda dambaal program aanu bixinay dambaal oo qurux badan oo insha Allah bulshada Soomaaliland ay ka faa'iidi doonto wax badan inta kadib markay waxa soo program oo dhamaantood ay ugu tala galay sidii ay u gaarsiin lahayn bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland dastuurka iyo wadaniyada iyo shuruucda ka farcanta ay u adeegsanay waxa noo muuqatay inay laga marmaan tahay madaxweyne in la sameeyo xarun lagu barto wadaniyada iyo dastuurka talada madaxweynaha kaliya lagu ma koobnayn ee waxa sheer gareeyay dhamaan mudantii halkan ka muuqanaysey ama in badan oo imin ka hortaaday hareeraha fadhida oo ay marwa adna adan ugu horeeyso Muuse Cali Jaamac Muuse Jaamac Allahu salla ala Muhammad Barfaqtaani Saciid Ciiga aadi aad bay badan yihiin maxamud farax gudoomiyaha waxa weeyaan dib u habaynta shuruucda iyo dhamaan waxaan oran karaa aqoonyahanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee iminka la gaari karo waxay madaxweyne qowl iyo qoraalba ku soo gabagabeeyeen in xaruntaasi ay mudan tahay in la abuuro oo jamhuuriyadda ay yeelato inagoo kala mid ah adduunweynaha intiisa kale madaxweyne ujeedada laga leeyahay waxa weeye in la gaarsiiyo muwaadin kasta oo wax akhri kara ama dhageysan kara aqoonta dastuurka iyo shuruucda jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne wasaaradu mudnaanta koowaad iyadoo waxay siinaysa ardada ay ka matalaan inta halkan fadhida shaqaalaha dawladda ciidamada qaranka ee kala duwan ayaa xaruntaasi la abuuray loona sameeyay manhaj waxa weeyaan ay raacdo waxa madaxweyne saldhig u ah qodobka 47aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sheegaya waajibaadka iyo muwaadinka iyo ciqaabta ka dhalan karta gudashada gudasho la'aantiisa xaruntu waxay soo saartaa madaxweyne muwaadin halku dhigiisu yahay ku dhaqanka shuruucda xaruntu waxay kobcisaa aqoonta garaadka iyo fahanka xirfadaysan ee muwaadinka looga baahan yahay heegsiga iyo hiraalka xaruntu madaxweyne waa mid la mid ah xarumaha dhigeeda ah ee adduunka ka jira
iyadoo madaxweyne runtii aanu daraasaad ku samaynay oo Mareykanku 1960-kii uu samaystay geeska Afrika iyo wadamada aynu isku awoodaha nahayna wadamada ugu fiican ay ka mid tahay wadanka Ghana oo xaruntu iminka ay furuuc ku leedahay ilaa 130 xarumood dalka gudihiisa ilaa heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer tuulo runtii waxa kale oo la mid ah wadanka Kenya Tanzania dhamaan waxa weeye taasoo runtii wax weyn ka tartay qarannimada xarunta madaxweyne waxay hormuud u tahay halabuurka wax soo saarka cilmi baarista iyo horumarka dalka oo ay ku hawlan yihiin dhalinyaradan maanta horteena fadhida hadaba madaxweyne waxa maanta horteena fadhiya 3,000 oo arday qaatayna duruustaas aan kor ku soo xusay oo isku qof ah oo isku qalbi ah oo qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland aaminsan diyaarna u ah madaxweyne diyaarna u ah inay difaacaan dalkooda wax kasta oo waxyeelo ku ah hormuudna u noqdaan wax kasta oo horumar u ah halkan madaxweyne kaga hadli maayo wixii ay wasaaraddu qabatay dhamaan wixii xeerar ahaa iyo wixii wax qabad ahaa goobtan kaga hadli maayo kaliya waxaan ugu bishaareynayaa qaybta garsoorka inay naga dhan yihiin xeerka ciqaabta guud iyo xeerka madaniga ah iyo labada habraaci loo maro intuba ay dhan yihiin aana ku soo wareejin doono insha allahu golaha wakiilada oo joogdooyi waxaan madaxweyne jecelahay halkanan uga mahadnaqo dadaan gaadhaynin inaan u mahadnaqo runtii waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu wax alla waxaan ka sheekeynayaa madaxweyne haddaan iyadu baahinayn oo badhka ahayn maanaan qaban kareen waxaan markaa ugu mahadcelinayaa wasiirka dhammaan shaqaalaweynaha qaybta TV-ga qaybta raadiyowga oo dad hawlkar ah oo hawshaasi hagar la'aanan loola qabtay sacabka u tuma wasaaradda arrimaha gudaha oo noo fududaysay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka markaan u tagayno inay noo fududayso inay nagala shaqeeyaan maamulka halkaa ka jira wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo aanu wadaagno waxa weeyaan manhajka aynu ku talagalay inaynu sameyno iyo kii aynu sameynay ee ah in waxbarar in wadaniyada lagu daro waxa weeyaan barnaamijka manhajka Soomaaliland oo aanu wadno waxa kale oo nala wada oo hormuudka ah jaamacadda Hargeysa gudoomiyaheeda ku xigeenkeeda iyo dhammaanba maamulkeeda oo marnaba runtii iyaguna aan ka gaabin hawsha iyo qabashadeeda maantana halkan nagu macsuumay sida quruxda badan ee sharafta badan oo aan hambalyeynayo gudoomiyaha waxaan kaloo madaxweyne wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqo gelinta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale oo jaamacadda Camuud ay ugu horeeyso waxaan dhamaantood madaxweynuhu hambalyeynayaa si kaliya laaba hawsha ay nala qabteen waxa ka mid ah madaxweyne hay'adda shaqaalaha dawladda jaamacadda Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaad aqoonyahanka ka qayb qaatay hawshan oo madaxweyne ragga intaa taqaan iyo intaan aqooniba ay runtii si hagar la'aana noogu yimaadeen oo nala hawlgaleen waxaan u mahadcelinayaa garyaqaanada oo aad madaxweyne kuwa casharada dhiga haddana baahiya ee TV-yada ku jira oo halkan maanta agteeda taagtaagan oo ka mid yihiin Khadar iyo Timo Jilciyo oo aad iyo aad jamhuuriyadda Soomaaliland ay u taqaano
gariiqaanada aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa la taliyayaasha oo qaali ah nala shaqeeya habeen iyo maalinba, madaxweyne wasaaraddu annagoo aan faanaynin oo markhaati aynu maxaa dhahay ummaddu u tahay, waxay shaqeeyaan gelinka hore, waxay soo noqdaan gelinka dambe, waxay rawaxaan habeenka 12 habeennimo, 11 habeennimo, 12 habeennimo iyo barka ayay waxa weeye ku gaaraan. Ruuxaantii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa agaasimo waaxeedada ragga halkaa tuban ee goobaha wada fadhiya iyo hablahaasi, madaxweyne wadada aad iyo aad u qaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad wasaaraddayda iyo shaqaalaha agaasimo waaxeedada, guddoomiyaha xarunta oo ah mishiin cajiiba Professor Ibrahim ayaan isagana u mahadcelinayaa. Runtii madaxweyne waan ku dheeraaday, waxaan kaga baxayaa ku gabagabeynaya dhallinyaradani madaxweyne way ka nasiib badan yihiin, idinka waa idinka nasiib badan yihiin, aabbahood iyo hooyadoodna waa ka nasiib badan yihiin. Aabbahood iyo hooyadood waxay ahayn kuwii halkan ka qaxay, laakiin kuwani waa kuwii nabadgelyada ku dhashay ee wax ku bartay ku ilaashanaya dalkooda iyo dalkooda. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Oo maadsad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa waxyaalo badan oo galadayna siiyey, oo diinta ugu horeyso, nabadda ugu horeyso, dalka ugu horeeyo, wax wada qabsiga iyo isafgarashada iyo midnimada Soomaaliland ugu horeyso, caafimaad ku mid yahay. Ilaahay baynu aad iyo aad u mahadnaqaynaa. Mahadalla ka bacdi dhammaantiin madax iyo shacabi iyo ardayda inta goobtan fadhida iyo inta kale dhegeysanaysaaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa la idhaahdaa halliba halkaasaa ma gudato, bal Ilaahay amarkiisa in badanna magaalaa joogo ku koray, haddana kama miiga iyo maata oo laygu duray una shalay qaar baa laygu haystay boor iyo faraa la galay. Nin macalimiintiisii iyo dadka Soomaaliland ugu aftaabsanaa ama ugu xilwaabeen ka wada hore hadleen oo ay afdhamaadhab ku rideen oo intii la odhan lahaa bay idhaahdeen hadal, haddana dee waxaa ilaa way beertahay halkaana dee macalimiintaydii iyo guddoomiyahagii baarlamaanka oo ninka qulahaada odhan karaa waxaa sharcigaashaasaa kugu soo taagay iyo rag kaloo aftaabaan fadhiyo waa yaro gabgablayna raalliba ahaanaysaan hadday iga yar wax geer qabaldo. Arrin xafladeenan aan ku jirin laakiin saamaysa oo bushaaro ah oo warana waa idiin sheegaya oo kolley dhallinyarada iyo in badane aad ugu farxi doonaan maanta. Doctoraadan Aadna Aadan Ismaaciil oo aad iyo aad malaha dhammaantiin niyadda uga jeceshahay una ducaysaa, intii hore ee aad ku ammaantaan ee dalka u qabtay waxaa ku soo kordhay in laga dhigay guddoomiyaha ama madaxweynaha dowladaha aan la aqoonsanin. Doorasho caama oo dowlado badan oo la aqoonsan tiradoodu shaqabahaya ayaa jareefo ka dhacday, labay ku tartamiyo saddex qof mooye waxay ahayd oo kale iyadoo la doortay. Agnes labada sanaa soo socda waxay inta badan joogi doontaa Jeneva, waxaanay noqon doontaa guddoomiyaha u doodan dowladaha aan la aqoonsanin. Waxaan ku noqon doontaa xubin sharafeed shirweynaha qaraabada madow marka la isku yimaado, cod ma yeelanayso laakiin doodeeda ka dhibi doontaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa Ilaahay inuu mahadnaqaynaa inay dowladda Soomaaliland si fiican halkaa u dhigi doonto cidda ay kala hadashaba oo qof ugu aqoonaa intaa. Waxaa kaloo xubin sharafeed ka noqon doontaa shirarka isugu yimaadaan baarlamaanka iyo madaxda Yurub jamhuuriyadeed, European Union-ka, oo iyadana codku mala ahan laakiin ay dareenkeeda iyo dowladaha aan la ictiraafsan aan la ictiraafin uga doodi doonto. Waxaan imaan buuxaa inuu ku qabnaa dhammaanteenba
إن أتعلم قفكي وحب وراء إحالك عليك وقد ودو سومال لعضا إلى هاي كتغي يوم الله عندك عفوة وهو مابشيو أنت المدن بيسينا خاتمة دين بير ونكسب لقانو العالم كي نغير سيسو هذا أنه إنسان سوكي نغير حدينا وكبرباهن كبر وليني وارم حطلت كاسو أمركا لاني يرادا دوري يسلوك كونا هالك نستيح كونك جوغا أو دريو دبراتي سيدي أي وايركي يوضياشي وهيرادين باردين همريانيا ونهيد عيرنا وايد كل آذاننا وحان أمسان هاي هذا راح يوضياشي هذا عني يوضياشي يوضيوغا معلمي تيديا يوضياشي كبيري يوضياشي يوضياشي كبيري إن آن سومالي لان داد كيدي أو آن أهويني أقور أحان إيا تعلين أحان إيا ودن أحان إيا دين أحان إيا داد أحان آن نبعانت كوغرين إيا وقرن أي دلكو دي وحي قبرية المسيح رو دي وغوله إيا نبعانت كوغرين إيا أنا غير موفرحات إيا قولة معلمين وارد تنوري معلم تاجر اللمارك معلم تاجر الأمارك عندك تاجر سنة مجرد معلم ليه هي فوقية أصول است هي دارها أصولية هي مراكب تدعس وعطا بلكي مغلق وشيك فالمعلم فقيرة لك أركي وشيك الله ما استقلب التاجر باجه مدوة كمادقة يا العرض ترسمي قوة قوتي إيمانك معلم كماش وتروى نوصة الخعية قف ور أو سانتيسا أما أقول كلية أما حكمت كياني أما وحتري معلم كيس مور غري يا سو كبي مركب معلمكم وعمل حويله ده معلم كي يقفر يا سانتيس كبر وده غلا يبر كبر دلائل معلم كيس لا تشوفه ميدي هاري مكحو بين مور غري واحد غير تشوفه قال نحن كنا يومين هذا نأخذه دويه وتشبر ويا مركا ناخوذ معلم كيس برا الفريق سعيد إمسامي بيسكريستيس سعيد برا ناخوذ وتقانا محل هذا هو كيف بيسو برا بحاس سعيد ناخوذ الأنوشي وحا وحضا يقوى ساسوي وفالي يقول يستيقوى صبحي معلم كيس برا الفريق مركا معلم محوك ربصد كيف ما نبكها ee business ka badalsay ee software ka abuuray ee waxa laga yaaban karaa macallinkiisa oo fadhiya salaaman dirri ba fadhiya tabarka miyuu faari karaa hadii la macallin qabdo xor sanagada fiir badan ma lahayn shakala oo dhaban wax dhacday markii iskuulka ka baxaynay aryan kale oo deerada kooyada tan kan ugu horeeyay ku duulay oo dhintay oo jiray ahmed rubo ayuu macallin salaaman oo yeeray qolkiisa amud لكن شيء سيام قبل. وحنا نقولي إن ما وراء سباته واضح وإن أدماركس ونسكين إنسان وحن الكل وراء إرد معلمين نبطه. ونواري ونواري حال غير سامبوه. أسكر بانون. أسكر سلام مركا حاجي ضد كبابي ما قبص دور. ومعلمها قبص دور أكتوبر ما قبص دور أنا أقول حن مرة إن مارش تو مرة صار مرة إن أول كذي تقدر تسير ساعة أسوي حكم ذي. مركا وحن نقول القرآن اللي هو رئيسي. الله ورحمة الله كي كأجل الحمد لله كبرت على الفاهي إن عرش رأي حسين رأي ما يقوله رجال ولا حريصة واحد يقول يا الله أيام قرية عمل شغل ده هبي كي مركز سواد رام تلو لو ولا وقع حد يكتب على قطوب ولا سود يارو ولا سود يارو كم يسياش كي وانو سود المعلك هي سو بروفيسور مركز دوري وشاف عاد سليم حكم وحية مركز سامي هو عن سؤال إنه هو كان ما أول هرتي سامس كان بالوقت نبض يا خير هذا أنا أشيل سحرم وكبرنا كنا بعدين وشم هذا وتبه السيد ورا أسكاري وأربع خاله بالوقت أسكاري ما ذكره سان كل الله وين باته يا بمع الله الله ما كله واسرع معك شاك ما هذا جدري ما حن ما هو كان يوم فريا ترى الحمد لله والله أرود يصير ما تعشيك تمشي تضبط باصوا بحي إما كانوا وانيد هرجسوا وحارب وحد ولا يا ضد كي وحنا برا تركنا ودوسي هاي بيمان يسكون ما مركب حقول وسا حد حكي وحرقة ولا يا